afar ruux ayaa gaajo ugu geeriyootay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka boqolaal kalena xaalad daran ay ku sugan yihiin kuwa oo degan guryo ka samaysan cooshado. Afarta ruux ee geeriyootay waxaa ka mid ahaa hooyo iyo cunugeeda oo degana mid ka mid ah kabaabka barakacyaasha ee ku yaala magaalada beledweyne. Siyaad Cali oo ka mid ah qoysaska maamada iyo cunugeeda uu ka geeriyooday ayaa waxa uu sheegay: ilaa kuran yahay dadka gudida oo kaanta dunidana waan ahay ilaa kuran yahay dhibaato aad fara badan ayaa meeshaan ka jirto baahidacaafimaad darra ilaa kuran yahay kaamkan qofkii ku dhinto waa qofkii afaraad ilaa kuran yahay ayaana hagu sheegay anigaasi baaalaba qubeera shubaka u dhintan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa booqday kaamka musiibadan ay ka dhacday ee ku taalla magaalada beledweyne, waxaana ay sheegeen in ay xaaladda ay tahay mid aad u daran. In ay hooyo iyo canugeed ay ku dhinteen ayaan adana salaadkii ugu soo kallahay, iyadoo ah maalin jimco oo lagu talagalay inay muslimiintu ay salaadda ilaahay ay tukadaan, nastaan. Jimca ay tahay waqtigii loogu talagalay nasashada ay tahay, ayaan u soo kacay dhibaatada laga sheegay kaamka awgeed. Horaan waxaa lii sheegay oo aan wada ognahay inay ku dhinteen afar qofood oo caruur u badan ay kaamkan ku dhinteen, uguna dhinteen macluul, maadaama ay jirin lacag shilan Soomaali ah oo dadkii wax ku kala iibsadaan. Ilaah baa idigu dhaariye, bad u jeedaan kaamumkan feeri bal qabowga dhacayo ee xalay annagoo guri sara ku jirna aan la joogi wayna ee busta aan la ogon qof halkaas ku jira miy u gisan kara oo wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo midnaba unan haysa. Samafalka imaanaynta masuuliyiin gobolka Hiiraan, maanta meeshan aan ku suganahay waa barakacayaasha gobolka Hiiraan, barakac ka mid a oo la yidhaahdo Kutiimbo. Waxaa yaala meyd hooyo iyo cunugeed u dhintay dhibaato ka soo gaartay gaajada. Meeshan waxaa taalo dhibaato aan laga hadli karin, biyo la-aan, hoy la-aan, cunto la-aan. Waxaan u sheegayaa hay-adaha samafalka 51 hay-adood oo degan magaalada beledweyne waa ayaan darray inay dhacdo in baahi loo dhinto. Sida aan la wada socono ama aad wada ogsoon tihiin, inta badan ummadda Soomaaliyeed haddii tahay maamul iyo shacab iyo haddii tahay hay-adaha waxqabadka, dalka Soomaaliya waxaa ka jirto abaar iyo dhibaato aad u fara badan oo baahday, iyadoo ay u kala badan tahay gobolka Hiiraan khaasatan degmada beledweyne. Waxaa ka jirto abaar aad u xoog badan oo sanadkii lasoo dhaafo 2017 waxqabadkii hay-adaha uusan gaarsiisnayn limitkii loogu talagalay dadkii inay wax u qabtaan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa horey waxay u sheegeen in hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan aysan wax u qabanin dadka danta yar ee ku nool magaalada beledweyne, in ay jiraan musuqmaasuq iyo istaawmari badan oo lagu sameeyo waxyaabaha loogu talagalay magaalada beledweyne. Xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo u yimid in ay wax ka ogaadaan xaaladaha ka jira magaalada beledweyne. Lama oga waxyaabaha ay ka qaban doonaan, iyagoo dhibaatooyin badan ay ka jiraan magaalada beledweyne uu dhowaanna ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Aerial TV, beledweyne.